tan iyo markii maxamed abdullahi farmaajo loo doortay madaxweynaha dalka soomaaliya waxaa degmada bulaburti ka dhacay dibadbaxyo isdaba joog ah iyadoo maanta dibadbaxkii ugu weynaa uu ka dhacay degmada aan ah banaanbaxani ka qayb galay guud ahaan shacabka degmada bulaburti iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliya haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada bulaburti oo dareenkooda ka hadlay waxaan umahadnaqayaa madaxweyne farmaajo wadanka badan buu burbursan yahay waxaan rabnaa inaa gacana siisid waxaan rabnaa shicibka xala shucuubteeda adoo ku cadsan tahay ma seexanin wax ma cunin carab iyo cajab baa ku andeecsan waxaan rabnaa marka u horeysa inaa qabiil naga reebtid waxaan rabnaa inaa etoobiya naga bixisid ogandhaas naga bixisid sabata lagu soo dhaweynayo mudane maxamed abdullahi farmaajo madaxweynaha cusub ee dalka soomaaliya mudane ku soo dhawo madaxweyne waa la anfacday dadka anfacday ummadda anfacday waalka madaxweyne kacalan furan ku soo dhawo soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo maanta dadku waxay ku soo doorteen ra-iisul wasaarenimadii dalka oo soomaaliya oo hor u soo maray ayay dadku arkeen hormarnimadiisa ayay dalka arkeen dadka meel walba ayaa looga dabaaldegayaa maxamed abdullahi farmaajo waxaan soo dhaweynaynaa madaxweyneena soomaaliyeed mudane maxamed abdullahi farmaajo farmaajo ha noolaado ha noolaado shacabka iyo dadweynaha iyo ciidankana waxaan ka codsanayaa inay noqdaan hal far magacayga cabdinjiib cabdullahi xuseen madaxweynaha maxamed cabdullahi farmaajo waxaa dhihi lahay magaalada degmada bulaburti marka hore inuu imaayo dhibaatadeeda ogaado marka bulaburti kusoo dego dhibaatadeeda bilaabaya magaca ilaahay bismillahi raxmaan waxaan halkan baktaaniyad iyo bagaalo nagu diraynaa annaga shacabka ku nool degmada bulaburti madaxweynaha cusub mudane maxamed cabdullahi farmaajo sidoo kale waxaa dibadbaxa ka hadlay duqa degmada bulaburti cali barre gudoomiyaha arrimaha bulshada maxamuud dhubo saadahayaha ciidanka degmada barre cerow gudoomiyaha ururka dhallinyarada degmada xasan geesdiir u banaanbaxaynaa maanta marka hore allaha weyn ee naqalqay ayaa u mahadnaqaynaa ee rabitaankii ummadda soomaaliyeed makaniyey inay meeshay rabaan ay uga gudbeen doorashadii socotay marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa labada gole ee shacabka soomaaliyeed metela ee rabitaankii shacabka soomaaliyeed iyo ujeeddada uu lahaa iyaguna ansixiyey u codeeyane waa u hambalyaynaynaa soomaaliya farmaajo farmaajo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed buuraburto hiiraan walaalayaal waa mahadsantihiin ee waktigiina aa ku soo lumiseen qaaliga banaanbaxa maanta la joogo waxaan idin leeyahay anigoo guddoomiyaha arrimaha bulshada ha noolaada saraakiisha ha noolaadeen ciidamadeenna ha noolaadeen dadweynaheenna reer bulaburti allaha guuleeyo waxaan halkan farmaajo ugu furaynaa madaxweyne farmaajo arrimaha laga sugayay inuu fuliyo taageerada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed waxaa isku dhex jiro shacabkii iyo ciidankii waa dareemi kartiin shacuurtu meeshay taagan tahay maalintii afaraad ana la joogaa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka soomaaliyeed oo doortay dadweynaha rabitaankiisii waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo madaxweynihii hore jamhuuriyadda ee si karti iyo hufnaan le kula wareejiyay xilka maanta waxaa isugu nimid banaanbax ballaaran aan ku taageerayno madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya waa maalintii afaraad ee degmada buulaburti shucuurteeda ay muujinayaan ee isku soo baxeen waxaana mahad gaaraan u celinayaa labada gole ee baarlamaanka baarlamaanka aqalka sare iyo kan hoose guud ahaan waxaan ugu hambalyaynayaa runtii geesinimada ay muujiyeen iyo sida ay u soo doorteen maxamed cabdullaahi farmaajo cabdisalaan maxamed ibraahim cabdisalaan habi somali news tv buulaburti